iyadoo la xoojinayo toddobaadka haweenka iyo halkudhigga sanadkan garanwaaga guryihiina ka soo saara ayaa galinkii dambe ee maanta waxa ay gaartay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha haweenka soomaaliyeed degmada xamar jajab ee gobolka banaadir hogaamiyaasha haweenka oo ay ugu horeeyaan wasiir khadiije maxamed diiriye taliye ku xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal sakiye xuseen axmed gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab gudoomiyaha degmada watan nabadda seenab xaabsey ifraax axmed gudoomiyaha hay-adda ifraax foundation gudoomiyaha degmada xamar jajab ismaaciil maxamed xuseen ayaa haweenka ku nool degmooyinka gobolka banaadir waxa ay gaarsiiyeen raashin iskugu jira bur bariis timir taasi oo lagu xoojinayo toddobaadka haweenka soomaaliyeed iyo garanwaaga guryihiina ka soo saara ugu horeyn wasiirka wasaaradda haweenka khadiije maxamed diiriye ayaa la hadashay haweenka waxayna kula dardaarantay inay iska jiraan garanwaa mudane gudoomiye gudoomiyaha degmada camar jajab waa kaaga mahad celinaynaa inay halkan ku sugan yihiin gudoomiyaashii 17 degmo iyo 3 deegaan ee haweenka gobolka banaadir iyo gudoomiyahoodii gobolka gudoomiye jawaahir taliyaha iyo gudoomiye zeynab oo halkan maanta nagula sugan waa kaaga mahad celinaynaa haween weynaha 17 degmo qayb ka midaan saakay barakacyaasha daafaha dhinacaas daynayla ku bixinay gabdhaha hogaamiyaasha waxay wadaan toddobaadkii garanwaaga guryihiina ka soo saara shucuurta iyo diilada fulinta howlaha ayna fareen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya haweenka hiil inay u yihiin waan gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda in ay heegan u yihiin xukuumadda dan qaran haweenkana waan gaarsiinay sidaasi lamida markaa shucuurtan laga dareemayaan lagana og yahay in garawaaga aan diyaar u nahay in guryaha laga soo saaro dhammaan dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha amniga waxyaabaha la rabo in oon lagu xagaldaaciyo amniga lagu sugayo caasimada dalka dib u horeynta waa laga soo baxay dowlad goboleedyadii kale carare ku jiraan qawaariijta ordaysa iyo wixii daba socda ayaga fadqalalooyinka ah habeenadani maalmahan aan la maqnaayo waa injirta injirtana inta laga qabtay ay ku filan tahay gudoomiyaha degmada xamar jajab ismaaciil maxamed xuseen ayaa dhankiisa kula dardaarmay in ay farta ku fiiqaan haraadiga shabaab ee kasoo cararay xabadda ciidamada geesiyada ee ku baacsanaya gobollada dalka mar kasta oo dowladdiina hiil iyo hoo idin garab taagan tahay keliya waxaan idinka rabnaa maadaama gobolladii ay u jeedaan in cadowgii lala dagaalamayo oo meel walba laga xoreenayo muqdisho soo galeen muqdisho dadka maamooyinka ka ah oo guryaha joogana waa idinka waxaan rabnaa inaan garanwaaga guryaha kasoo saartaan nin idin dilaayo idin xariistinaynin hooyaan aqoonin wiil yaraan aqoonin qof aan aqoonno xushmad aan lahayn guryihiina ha ku heysanina ee fadlan soo saara guryihiina ku jiraan ee garanwaaga guryaha kasoo saara sucaad cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka muqdisho